kulanka sanadlaha ee dib u eegista iyo qiimeynta waxqabadka iyo qorshaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa maanta ka furmay magaalada Burco. Shirkan oo socon doona 3 maalmood ayaa ka soo qayb galeen madaxda iyo halwadeenada ugu sarsareysa wasaaradda. Shirkan oo sanad walba lagu qabto gobol iyo magaalo cusub ayaa sanadkan 2022 wuxuu ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wasiirka caafimaadka Soomaaliland mudane Xasan Maxamed Gaafaadi ayaa furay shirka isagoo faahfaahiyay ujeedada dib u eegista waxqabadkii sanadka 2022 iyo qorshaha sanadka soo socda. Waxa xaqiiqa ah, waxaanu shaqooyinkii uga nimi inaynu isku kaliyeysanno, saddexda casho ka faa'iidayno, saddexda casho oo sanadkana lagu eegayo waxaanu soo qabannay, gobdaloolooyinkiisi iyo waxay qabiyeen ka noqday sanadka soo socdana wixii lagu toosinayo wixii sanadkan ina ka baaqday iyo waxa ay tahay inaynu qabanno sanadka cusubba. Cusbitaallo badan baa agaasimayaashoodii nala joogaan. Waxaa loo soo huray inaynu maanta ka faa'iidayno labadii cusbitaal ee Burco Waaki, Burco cusbitaalkii weyn iyo cusbitaalkii Khalifa, labadiiba way joogaan agaasimayaashoodii. Waxaynu u baahanahay inaynu saddexda cisho inaynu ka faa'iidayno. Waxaynu u baahanahay inaynu eegno nidaam iyo qorshe guud oo qaran oo mustaqbal inaynu ka fakarno oo aynu la nimaadno innagu siyaasaddii aynu qaadan bixiyayaasha la hortegi lahayn inaynu innagu ka fakarno. Marka waxaan leeyahay shirkuna way noo furan yahay, arrin aan ugu sii socono. Wasiirku xigeenka wasaaradda caafimaadka mudane Liibaan Cismaan iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dr. Maxamed Cabdi Xirgeye ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu shirkani u leeyahay wasaaradda iyo socodsiinta hawlaha ee qaranka u hayaan. Inaynu sanadku markuu sii dhammaanayo eegno sanadka dhammaaday, bal wixii noo qabsoomay iyo qorshayaasheennii wixii aan ka qabsoomin, sababtii ay u qabsoomi waayeen inaynu wax iska weydiino. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inaynu qorshayno sanadka soo socda wixii aynu qabanaynay. Qorshayaashu waxay muhiim u yihiin inaad istaraatiijiyad leedahay oo aad qorshahaaga daba soconayso ood fulinayso. Waxaynu halkan ku arkaynay qorshihii sanadkii hore wixii noo qabsoomay iyo wixii aan inoo qabsoominba iyo wixii baarshiyali qabsoomay intuba way noo muuqdeen. Sidaasi leeg ayaynu qorshe samaysanaynaa innagoo kii horena eegayna. Muhiimadda labaad ee uu shirkani leeyahay waxa weeye, marka laga tago in la eego sanadkii hore iyo qorshaha sanadkan, dambe in la eego muhiimadda kale uu leeyahay waxa weeyaan in ay wasaaraddu hesho waqti la isugu yimaado oo la wada arko oo gobolladu ay dhammaan iyo waaxyaha kala duwana wasaaraddu ay madaxda sare iyo dhexdoodaba soo gudbiyaan wixii challenge jiray. Aad iyo aad u dardaarmayaa saddexda maalmood ee halkan aynu joogno oo wasaaraddii oo dhammi ay socoto, oo sidaad ogeydeen howlo badan oo ina sugayay darteed aynu u nimi halkan si aynu wax u qorshayno, inu wax iskula eegno, inaynu waqtiga ka faa'iidaysano. Sidii hore loo sheegay, wax badan buu leeyahay kulamada noocan oo kale oo faa'iida. Waxaynu uga soo fogaanay xaruntii wasaaradda inaynu waqti u helo aan hawlihii kale ee hawl maalmeedkii kale ee noloshu aanay inaga soo dhex gelin shaqada iyo qorshayaasha iyo qiimeynta aynu isqiimeynayno. Waxa kaloo muhiim u tahay in waxyaalaha taagan ama pressing issues-ka caafimaadka ee iminka de COVID-19 ku kow ka yahay inaynu ku gorfayno sidii aynu uga dabaalan lahayn. Shirkan oo dhinaca kale ka soo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo weliba dhakhaatiir ku caana arrimaha caafimaadka ayaa noqonaya shirkii koowaad ee wasaaradda caafimaadku ay ku qabato magaalada Burco. Dhinaca kale, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa iyaguna dhankooda soo dhaweeyay madaxda iyo halwadeenada caafimaadka, iyagoona ku bogaadiyay shaqada culus ee qaranka u hayaan. Iyadoo waxaan idinku soo dhaweynayaa gobolka Togdheer oo maanta martina loogu yahay shirkan heer qaran ee lagu qabanayo magaalada Burco Hotel Mansour, waxaan leeyahay ku soo dhawaada, waxaan rajeynayaa inuu shirkan noqdo shir midho dhala oo ay ka soo baxaan wax ummadan iyo qarankan caafimaadkooda kor loogu qaadayo. Waa idin mahadcelinaynaa inta ka soo qayb gashay kale ee gobollada fogfog ka timi
kasoo qayb gal wanaagsan waxaan idin rajaynaynaa in ilaahay inta aynu joogno sababtii aynu meesha u nimi inagoo ku guuleysanay aynu ka tagno sida qorshaha shirku yahay waa saddex maalmood waan idin soo dhaweynaa gobolka Togdheer xaruntiisa Burco gacmo furan iyo qalbi furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa waan ku faraxsannahay in shirka heer qaran ee wasaaradda horumarinta caafimaadka lagu qabto gobolka Togdheer xaruntiisa Burco runtii gobolku waa gobol aad iyo aad u ballaaran xuduudna la leh dalal badan hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Itoobiyaba meelo badan oo runtii MCHA fara badan ay ka jiraan oo ay xiran yihiin ayaan soo aragnay maadaama gobolku gobol ballaaran yahay degmooyinkiisu ay fara badan yihiin ilaa 14 degmo ay yihiin aad iyo aad baa mahadsan tihiin intaana qorshaha insha Allahu Ta'ala waad ku darsan doontaan daafaha dunida laga soo sheegayo nooc cusub oo coronavirus oo loo yaqaan Omicron ayaa shirkan sanadlaha ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland uu halkan ka socon doona saddexda maalmood iyadoo la filayo in dhamaadka shirkani laga soo saaro warmurtiyeed Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore wararka telefishanka CBA Burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland